السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أصحابي واندي السلامي وفاعل خير يا مركة لو إذن كسوا النقطي سودة وادة سودة وادة سودة وادة خير بان الله يسيه شنال كسسكريب كسارة وحن ربا وحير إنان كإلى هذا إن شاء الله بالكريم رأيي قيقة ماشو dawaysho ishin qarto ku barantahay raali ahaada meel baagan fadhiya ma arurto ku ciyaar hayaan marka diyaaradan ay duldul marayaan ma sha Allah marka walaalayaal waxaan rabay inaan maartay aan ila qaybsado gabadha hayaay bananiga gabadha soo qabsay laga qaadanay trolley ku soo waan rabay in la qaybsado horta gabadho markay dhalato maxaa looga naxaa gabar walba oo dhalato waa laga naxaa hooyadeeda ka naxda aabaheeda ka naxaa waay looga naxaa waay gabadha hooyadu ma samaysan suuqa kamay soo gadan maxaa tiraahday iyadu ma dalban yaa marka maxaa looga naxayaa wa calaykum salaam waraxmatullah maxaa looga naxayaa bal waxa looga naxaa ma ii sheegi kartiin ma weli ma ka fakartay gabadha markay dhalato maxaa looga naxaa wiilkaaga haday gabar u dhalatood ka naxay gabadhaada haday gabar dhashood ka naxay oo adigu haddaad dhashid waa ka naxay oo hooyada haday dhashood ka naxay oo maaragtay wiil inuu dhashaa la rabaa wiil wiilashii dhalanahaya maxaa laga faa'iiday marka maxaa laga faa'iiday wax isdilaaya wax isbaabi'inhaya wax waddankii rogay wax isqarxinaya wax maaragtay maxaa tiraahday xabsiyada gelahaya wax waaridka iyagu dilahaya waa wareey waa war nabada xaggee marka xaggee loo socdaa walaalyaalow xaggee loo socdaa xaggee loo socdaa weli ma isweydiisay hooyada aan ka bilowno gabadha markay dhasho ninku horta wuxuu u jecel yahay walaalkayba horta waxaan iri idinka hor marshay walaalkayba hadda kor anagoo yaryar waxaan ku iri dhowr iyo toban jir ba ahna waxaan ku iri walaalow hebelo waxaan ku weydiiyey maxaa loo jecel yahay ku iri maxaa loo jecel yahay wiilasha nimanku maxay wiilasha u jecel yihiin oo aabayaalku waxaan idin wiil u dhasho maxay u jecel yihiin markaas wuxuu yiri asaguna caqligii oo aaminsanaa ii sheega wax ka dambeeya caqligaas xitaa ma jiraan markaas wuxuu yiri waxaa loo jecel yahay wiilka inuu aabihiis u soo aaro haddii la dilo aabbaha inuu wiilka u soo aaro ayuu u jecel yahay ku yahay laa ilaaha ila allah muxamed rasuul wayaabay waxaan ilaa aniga markaas waan fakaray walaalkay waa iga weynaa nin ilmalahu xataa ahaa oo reer leh waxaan idhi muxuu yiri aabaha haddii la dilo oo aabayaalka miyaa la wada dilayaa ma dilbay maaragtay keliya ha kuu soo aaro oo asagayaaba maaragtay inuu wax soo dilo aniga hadalkaas iima cuntobin haddana meeshan uga tegay suurat nisaa suuratu aali cimraanna ilaahay wuxuu ku sheegay xubasha hawaati aayadda ka bilaabata in dumarka la jeclaysiiyey nimanka oy dumarka jecel yihiin dumarku laakiin ma oga in nimanku ay jecel yihiin ka daba nahnahleeyihiin ma jiro ilaahay baaba qur-aanka ku sheegay sida wiilku u jecelyah dumarka u jecelyah marka maadaama uu ku jecel yahay ninku waxaa fiican inaad qaali iska dhigtid ood cirka isgeysid oodan dhulka isdhigin bahdilkaad arkaydin oo nimanku ay dumarka bahdilahayaan waxay rabaan inaysan dumarku ka qaalib noqonin oo niyajab ayay rabaan inay ku ridaan waxay isleeyihiin waa idinka qaalib noqonhayaan ma fahanta taasay heshiis ku yihiin marka number one aayaddaas qur-aan ilaahay wuxuu ku sheegay inay wiilasha jecel yihiin in bini aadanka imtixaan ahaan in dumarka la jeclaysiiyey oo bini aadanka dumarka jecel yihiin maxaa tiraahday waxyaalaha shahwaadka ah oo shahwaadka waxaa la yidhaahdaa wixii naftu jeceshahay dumarka wiilasha xoolaha badan fardaha ii sheeg lacagta waxyaalahaasoo dhan wax walba wanaagsan in la jecliy ayuu ilaahay qur-aanka ku sheegay suuratu nisaa marka maadaama ay saas tahay bil aadanku iska jecel yihiin wiilkii haddana haddii gabar u timaado inaad ka naxdid ma ahan inaad ereyo kufriyo kaasoo baxaana ma ahan iyo ereyo xadgudba iyo inay wiil ahaataan jeclaan lahay iyo aabayaal waxa arkay inta gabar u dhalata dhahaya maanta waxaan ku faraxsanaa lahaa inay wiil ii tahay inay wiil ta markaas hooyadeena niyad xumaanaysaa oy waxay leedahay waxaan la rabay inaad dhasho ninkii wuu ku nacayaa hooyooyinku waxay u jecel yihiin ayagu ninku ha kugu jeclaado dumaashiyaalka ha kugu jeclaadeen
maaragtay ayadoo waxaan kor wiil haday dhasho farxad bood bood ma garatay laa ilaaha illa allah muhammadur rasuul laakiin ma fakirin miskiintan ilaahay quraanka suuratul furqaan wuxuu kaloo ku sheega nimanka shahawadooda in ilaahay uu qaybna uu ka dhigay maaragtay inay farci uu sii jiro oo wiilo laga dhigay qaybna in xididka iyo ummadihii kale inuu la xidido oo maaragtay in ilaahay ka dhigay oo gabdho ka dhigay shahwadiisii marka waxaa la yidhi qaybna farciisii sii jirahaya waayo wiilkii markuu dhalo wiilkii wiilasha iyo ilmaha uu sii dhalaayo iyo wiilasha uu sii dhalaayo waa farciisii oo sii socda moogta marka qaybuna suuratul furqaan ay ku jirtaa tabaaraka alladii aan maxaa tirahdayay nazala alfurqaan suurata furqaan la yidhaaha aan ii sheega qaybuna waxaa la yidhi xididkii iyo raggii kale inay kula xididaan oo ummaddu wada xidido oo dhiig halkaas maaragtay uu ka yimaado oo gabdhahaagii la guursado ayaa maxaa tiraa ilaahay wuxuu yidhi ayaan qaybna ka dhignaa waa ninka biyihiisii marka gabdhuhu waxayba ka yimaadaanba nimankay ka yimaadaan nimanka ayay gabdhuhu ka yimaadaan marka adiga gabarey maxaad u naxaysaa maxaad u xumaanaysaa ninkan isagaaba gabdhaha xambaarsan asaga ilaahay maaragtay biyihiisii ka dhigay qaybna gabdho qaybna wiilal hadday wada gabdho noqdaan asaga ayaa maaragtay maxaa tiraahday ayay ka imaanhaya marka adugu shaqo kumaba lihidba ma fahanta adugu beertii baa tahay soo saarki wax soo saarkii baa tahay marka gabarey niyadda degso qur-aanka tafsiirkiisa baro diinta ilaahay baro maxaa tiraahdayay niyadda intaad iska xumay lahayd oo gabdhahaaga aad nici lahayd qaar baa waxaa lagu leeyahay maamo weynaa waxay iigu sheekaysay afar gabdhoodan dhalay markaasa waxay tahay ninkii inacay markaasa dumaashiyaalkay inaceen markaasa ana gabdhihii inacay bal ka waran gabdhihii ilaahay kasoo gooyay 9 bilood caloosha ku siday ayayba nacaysaaba markaasna waxay tiri waxaan kaloo nacay bay tiri ninkii waxay tiri wuu cararay 4 gabdhood markaan u dhalay naagoo guursaday naagta waxay tiri wiilal bay u dhashay waa imtixaan moogta markay wiilal u dhashay hooyadaas waa hooyo weyn oo 9 ka madaxa la gashay saa iigu sheekeynaysa ma fahanta oo kutubaysa hadda oo dadkii waqtigii hore oo xornimada xitaa iyo teemkas dhaldhalaya waxay tidhi fayuuj aakhirkii gabadhaydii weyneed yah ayaa waxay tidhi odagii wax u qabatay wiilashii waxay tidhi meel cidla ayay uga dhaqaaqeen tiri odagii oo jiran iyo meel cidla uga dhaqaaqeen gabadhii markaasi dadnta u dirtay oo lacag ku bixday ee waxay tidhi dhakhtar geyday ee waxay tidhi gabdhihii uu ka dhaqaaqay isagoo wiilal doon ah ayaa ilaahay baday la tuuraa la tuugay ma maqli jirtay marka walaalayaalow ilmaha wiil iyo gabar horta mid ku anfacaa ilaahay baa og wixii ilaahay ku siiyey alxamdulilaahi dheh alxamdulilaah aniga awlaada markay saas la iga soo hoos qaado waxaan idhaha alxamdulilaah wiil baad dhashay gabar baad dhashay alxamdulilaah ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaad iyadoo weliba mararka gabal dhakhtarku iisii sheego u dhaho ama wiilaad siddaa ama gabaraad siddaa alxamdulilaah qur-aanka ilaahay wuxuu kaloo ku sheegay hibo inay yihiin iyo hadiyad la sasiiyo oo ilahay wuxuu yidhi yahabu lima yashaau inaathan wayahabu lima yashaau dhukuura aw yazawajhum aw dhukraan aayadda qur-aan maxay sheegaysaa in dadka gabal loo hibeeyo gabdho dadka gabal loo hibeeyo wiilal dadka gabal loo hibeeyo wiilal iyo gabdhaba laiskugu dhex daro dadka gabal ma dhalays laga dhigo marka ma ilaahayba la dagaalamaysiin waay u caroonaysiin markaad gabdho dhashaan wiil iyo gabarse mid ku anfacay meed ogsoonta waxaa la rabaa inaad isdejidaan niyadda degsataan ninkaan adoo yidhaha inay gabar inay wiil noqotaan jeclaan lahaa aabbow aday kaa timid dheh middeeda labaad wiilka inuu ku anfacay inay gabadha ku anfacayd miyad ogta wiilka iyo aabbahay ilaahay u naxariiso inuu ku leeyahay markaad dhimato miyad ogsoonta inuu kuusoo ducayna miyad ogsoonta markaad qabriga lagu dhigo mid ku anfacaya ilaahay baa ogdheh aniga waxaad tidhahda ilaahay baa isiiyey maadaama ilaahay isiiyey ilaahay baan uga mahadinayaa waan mudanahay in laysiiyo bikaas haddaana mudnan lamaba siiyeen alxamdulilaahi baan leeyahay ilaahw berinimadeed igu arsaaq ayaan leeyahay sidaa ku dheh ninka gabadhuna aday kaa timid dheh waana nimco ilaahay ku siiye dheh yahabo lama yeshaaw inaas qoladan doonno gabdhaan u hibaynaa marka hadiyad lagu siiyey haddii hadda qof hadiyad kuu keeno ma odhan laheed tusaale qofa wuxuu kuu soo dhiibay saacad qurux badan haddaad tidhahda ka waran lacag inay noqotaan jeclaan lahaa lacag inay noqotaan jeclaan lahaa haddaad way ooydi bal ka waran walilaahi almathalu lacla mathalka iyo tusaalahana
وين إلهي بقى إسكاله ولله المثل الأعلى ما قرتين مركة ولا ليال واحد لو بهاي هرت مركة هرا لمبر ون واحد وقعت واحد وهدي لمبر تو نكي كي مادان لمبر تري متكو أنفع عايم ما أجد ما قرت لمبر فور أدو تشويس مليت ضاد قال أنتو عرق حبض أوردت ما قبري ويل ما مدنا سمي سكرتا وامايا مركة adiga idab yeelo afkaaga dheer idab yeel ilaahay wuxuu ku siiyo kumaahdi ilaahay wii hagaajide laakiin markaad ku fursii sameeydid inay wiil noqotaan jecelan laha naagtan gabdha dhashayda adigana gabdho badan lagugu arsaaqaasa waxaa lagu leeyahay sida nin carab hadda ka hor ku dhacdaa leeyin nin carab waxa la gabadhiisu gabdha dhashay gabdha dhashay gabdha dhashay markaas uu yiri baa la yiri haddaad say markii dambe uur yeelato iyadoo gabdho badan u joogaan markaas uu yiri haddaad gabar dhashid waa kaaga gooy haawir da'daan haddaad gabar dhashid kow ayaan kaaga siina markaas waxay dhashaa la yiri هلب هلب وحالي وحق قد مدقف تشيحيس او يكو قرن تاليري افعل ما شئت وحاد اثرب تتسمي افعل ما شئت ما قلت مركة بل هاد دي اللي ينده هوني ماك بود بودا يده هاي اني قبر نقطان شعلان لها افعل ما شئت دي اللي قديلا بل وحاد سمي كرتي سمي اما واحد ربتي تسمي نيك وحالي وو قرع مغو واشالي ماك وحالي هلب كي او يكو قرن تاليري عربي او اركي oo gabadhii laga soo hoos qaaday wax hilibi hoon bil aadan aan ahayn oo isaasna ku qoranta waxa lagu waashay naxdin way wax ogaadeen asaga loo dan leeyahay marka walaalayaal oo ilaahay intaad ka cabsataan gabdhihiinana ha iska karaahaysanin gabar haddii ilaahay ku siiyo alxamdulillaahi dhe wiil haddii ilaahay ku siiyo alxamdulillaahi dhe gabadhu waa barako waa naxariis waa maasha allah si wanaagsan ku kori middeedalaad waxaad kala ogaataa nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam gabamaarta ninkii saddex gabdhood koriya wuxuu dhahaa cadaabta ayaa maarta xijaab ayaga noqdaan ninkii saddex gabdhood koriya oo si wanaagsan u koriya oo diinta bara oo maarta akhlaaqdooda hagaajiya stop waa risk waaye yoo soo dhicin raalli ahaa kuwa yaryarba meel qatara isku ruuxa marka waxaa la dii gabar saddex gabdhood ninkii dhala oo si wanaagsan u koriya oo diinta bara maxaa tilaahdayay oo nin wanaagsanna ha dhow siiyo oo nin walba dee aqlaha kaaga jirto iyo guriha kaaga jirtadoodii aysan ahayn nin wanaagsan oo akhlaaq leh siiya oo akhlaaq iyo diin la siiya ya wuxuu dhahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam cadaabta ayay xijaab uga noqdaan waa jannadaaba lagu galaa gabdhaha koriimadooda wiila janna lagu galaa lamaba dhihinba marka ka waran nimankanta gabdhaha dhala ka dhaqaaqaayo bal ka waran meel cidla uga dhaqaaqaayo oon gabdhahooda korsanaynin bar nimankaas agay ku dambaynhayaan nimanka xadiiska saa lagu dul akhriyo aad iyo aad ba umahadsantihiin jazaaka allahu khayr channelka subscribe share and comment hadda waa kaasaan isla soconaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh